xildhibaan cabdiraxmaan axmed ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceerigaabo oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada ceerigaabo ayaa waxa uu wareenba ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka sanaag, waxaana uu bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay nabadda meel uga soo wada jeestaan. Fariinta ugu faraha badan ee aan diraya waa taa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, wax horumar kale iyo wax kale toona socon maayaan. Nabadgelyadu nin walba waa u dan, war nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo maamulka aan kala shaqayno oo degmada naga shaqeeya. Nabadgelyo iyo isku duubni baynu wax ku nahay. Waa aragtaan duulaana inagu soo dhacaya, ciidamadeenniibaa halkan lagu soo duulayaa. Haddaynu inagiina isa sii haysaysano, dhibaatadu intaa way ka badanaysaa. Waxa weeye cidna iskama celin karo, ciidankeenni niyad jab baynu ku noqonayna. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, war aynu nabadgelyada ilaashanno, isku duubnina aan samayno. Xildhibaan cabdiraxmaan axmed ismaaciil oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay wafdi abwaano caan ka ah Somaliland oo soo gaadhay magaalada ceerigaabo, kuwaas oo u socday nabadda gobolka sanaag, waxaana uu bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay soo dhaweeyaan ciid kasta oo nabadda gobolkooda wada. Aad baanu abwaaniinta heer qaran ee Hargeysa nooga yimi ee u soo gurmaday nabadda ee uu hogaaminaya abwaan xasan saleebaan dhuxul laab saalax iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa arrinta nabadgelyaha oo si lilaahiya oo sida qolada abwaaniinta ahoo kale uga shaqaynaysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gobolku. Waxaanu leenahay wilkam kaale noo kaale dadka reer ceerigaabana waxaan ugu baaqaya iyaguna inay sidaasi leeg samaha ka shaqeeyaan. Halkan way joogaan abwaaniin, fanaaniin, cid waliba iyo culimaba, inay culimada gobolka sanaag meel kasta ay joogto iyo abwaanaduna ay kacaan oo sidaa abwaanadii gobollada kaleba u soo kaceen ay halkan u yimaadeen, iyaguna ay nabadda iyo wadaninimada dadka tusaan oo bulshada inta wax magaratada ah ee laysugu dhiibayay ee xumaanta ka shaqaynaysa inay inta wanaagga ka shaqaynaysa ka xoog weynaato oo arrintaas aynu quwad isugu wada geyno. Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay duufaano la sheegay inay kasoo bilaabmayso xeebaha bariga Puntland lana filan karo inay usoo gudbaan xeebaha gobolka sanaag, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ayna ka fogaadaan meelaha biyo mareennada ah. Dadweynaha waxaan kaloo ogeysiinaya oo fursadiina ay siiseen aan uga faa'iidaysanaya, beryahan waynu ogeyno duufaan horaa dhacday oo xeebahan gobolka sanaag martay laasqoray ilaa maa iyo meelahaas ilaa galbeedka ta socotay, innaga saameyn fara badan tii hore inuguma yeelan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gobollada galbeedka ee ay saameynta faraha badan ku yeelatay iyo masiibooyinkana waa uga tacsiyadeynayana aadna waan uga xunaa waxa gaadhay. Laakiin tan dambe ee soo socotay ilaa xalayta la iclaaminayay, baan dadweynahayga reer ceerigaabo ka codsanayaa meelaha maadaama gobolka sanaag uu ilaa xeeb iyo buuro iyo godano iyo dhul fara badan uu leeyahay, inay ka qaadaan ka guuraan meelaha aadka ugu dhow biyaha si aanay dhibaato u yaraato. Ilaahay inaguma keeno. Waxaa la sheegayaa inay xaggan Puntland inagaga imanayso. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay arrinta aad uga feejignaadaan. Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas TV.